waxa uu qudbadii xuska lix iyo labaatanka june ka jeediyey madaxtooyadda somalilan madaxweynuhu waxa uu si weyn marka laga tago qudbaddiisa inta kale siyaasadda u ka hadlayey waxa uu si weyn u eedeeyey madaxda dhaqanka ee somalilan bal qhudbadda madaxweynaha maxaa kaaga baxayqybta dhaqanabab qofbuu kaga cwday halkaa madaxweynuhu madaxweynuhu yid adgude midna waa aniga asababta dabeedna ay keentay inaan halkan ka hadlo waa cabashadaa uo madaxweynuu ka cawday waxaana ahayd hadal aan ukadwuxuu igaga cawday hadal aan laba goor jeediyey oo aan caruus ka jeediyey baa waxaa loo sariifay si khaldan hadalkaasi wuxuu ahaa dee qolada idan garxajiis saaqa kale waxay ku hantaan inaanay dadka baryin inaanay madaxweynenimadu inay baryo u baahantay in meel walba la tago u baahantay aroosyada in hadalka lagala baryo adigu qaab cayn kaasah dabadeedna waxaanu dee tijaabinay inaanu wadnaba baryadaah baryadiibaa horta hadal ka mid ah oo anigu aan u arkayoyba inuu hadal wanaagsan yihiin baa si kale loo dhigay waxay ahayd nin baanala kaftamay baan ihoo wuxuuna yihi war hablaha war ma laa aa jibriilabor gaadhaano markaa hablaha dhammaysaan maa mirmirka carmashaana guursataan waxba idiin hagaagi maayan halkaa gala horta inta lagaga coday waa intaa hadalkii markaan arkay inuu miidihiisa khaldan u galay markaan maantoo kale kelmadda yihi beriioo kale ayaan xaal ka bixiyay wyweliba hadal dheer baan jeediyey anigu <laughs> dee waan <Why>? horana <laughs> waan u sheegay dee reerkaa dee habara <laughs> walbay dhaloo saacad musay dhala wayu afar shan goorbay dhaleen igamana suuro gasho macquullamaaha inaan caayo hablaha dee hooyadii baa ku jirtaa yoo habriirtii baa ku jirtaa oo waxaa ku jira kuwan adeerka u ahaa oo kuwaan ayaa dee ku jiroo ciiddaa ka badan raaskayaga labo boqol saddex boqolo sano nuux ismaaciil yo reer sametar islaan an hayniba ma soo gelin dadkaanu saaisku nay dabadeedna adigu dhaqanka soomaalidana waxaa ku jiraa qofku hadduu khaladba galo hadduu ka garaabo oo uu inaan dib loo soo qaadin dabadeedna waxaan arkay hadalkii o haddana miidiyaa ku jiro oo ewama waa qrubaaad aratadaaauga adlayaraaliglinta wixii waa la dhigi waay weliba nin dowlada kamidna intaan maalin heekaysanabiigu yii hadalkaaga waxaanu ka dhigananaaambaulwaan yaab doladu waxaawaa qabatay ambeynka ku gashee hadal nin maalin yidi hadal yaroo kale inkastonu miidiyaha gelin oo waxaa jiray nin ciida gala ah

ayaan anugu shaksiyaan is lahaa sidii loo qaatayna waan uga waan uga waan ka xaalmariyey ma intii hore emise marka madaxweynihiiu dee markii de ka yidhi intii hore oo dhankaman jawabin waan lahaa dadkaasa iska hadlaan madaxweynihii markuu yirhi ninbaa habryarihii caayay ayaa horta ima so-aalka ay keentay dabadeed madaxweynahana dhaliilo horaan anigu dhaliilayy waxaan ku dhaliilayay asbaabihii ugu waaweynaa ee anagu aan kagaba gaabsadayna kamid ahaa markii uu in yar joogay waxaa soo baxay buug uu qoray ninka la yidhaaho dhib uu dhintay allahu naxariista madee jeclalakindee khasab bay noqonaysaa addaan isdifaaciye len nikiloran jiray mxua guri barwaaqo alla naariisto buugaa waxaa ku yaalay a ku saabsan hablaha ciidagale eedumarka hadii hunguri iyo basari iyo w waa waxyaabaha dhimashada keena weeyaan hadii dumarka lagu caayo dabadeed madaxweynuhu in yar buu haystay e abyariibawa a de waxaadoon inuraaligelinka bi dee madaxweynuu ma oan xitaa qof uri m oanaritaas meeshama leega lakin isagaa haduu qof shicibo caadiyeyahay ceeb ma ahaatwasiirkiisiu aha de markaa madaxweynaha waxaan war madaxweynaha bal tiibaa lagu dhaafay oo layskaba dhaafay habaryarahan tulow kuwa u habaryarkii miyaanu taaba arkayn halkan waxaanoo imi madaxweyne intaad nin caaqilahoo kalmad hala guursaday yidhi aad leeday idaacaduu ka caay adigu wasiirkaagi maxaad u qaban weyda berigaa dadkaway ku kala fogaan gaadheenoo nig mari aniga mariimk arintan laygu qabsaday hablo badanoo cidigalaabay la soo hadlay waxay ku yidhaaheen maxaad haalka u bixinaysaa waxaan ku yihi soomaalida waxay tiraa laba ceebood taaduun baa la jirtaa taa anigu dee ima khusayso haddii yuu ka bixin waa lakiin aniga waxa layga tirsaday inaan la wadwadin oon anigii habaryalha laskuka dhufan ayaan anigu arintaa ogalay markaa horta arinta aan mucda doonayay arintaas waye jief dee dabcan waxaad ka mid ahayd dadkii sida weyn madaxweynaha maanta joogaa u dhisay haddana wa adiga sheegay madaxweynahii inuu s alay tolo si gaaray kaga cawday madaxweynaha goormaysa seegteen maxaasusgteenmadaene anigu wruno raggii dhisay baanahaamarkaan dhisayeyna cidna dhex gashay oo aan iyo iyo qaab in imaka qaar baa idaacadaha waxay ka yidhaahaan odayaashu lacag bay diideyen marki lacagtii ka waayeen ayee qaar baa u xaydhaa wayadduunyada ilaahayna waxaa ugu nacebay qofka hunguri wax ku qiimeeya anigu dowladdaas siiraanyo iyadoo waddankaba haysataa oo qofka qofka muuse biixi u tagaa dee nin uu dee ka hor yimi uu yahay baan u tegey usaayaan u tegay madaxweynaha waa berigii musharaxa madaxweynaha loo diidanaa waxaan u tegay isaga oo meel cedlaa fadhiya waxaan ugu tegay waxa hayd wax kalaba mayahayne in laga gardaranya in madaxweynehii siiraan iyo isagu dowladda wada dhiseen inuu u ballanqaaday inuu ku wareejiyo inuu u diiday ninkaa in laga gardaranyayy baan ugu tegay markii aanu tegayna hadal dabacsan oo qurux badan ayaana dhex maray imka halkan waxba ka sheegimaaye oo aan isfahmnay oo nuxurkiisu ahaa inuu dalku u baahan yahay qof kala xidhnaantan kala xidha isu fura way oo wax badanoo lagu kala cabanayey ayuu ka garaabay dabadeedna waxaan u arkayba dhaqankiisuna marka dhaqanka la eego siyaasiyiinta waxa weeye waa nin dha xagga dhaqanka dhaqan wanaagsan leh anuu qofka intiisa mam ma dafiro way haqanka soomaaliga dhaqan soomaali miyi oo caadiya bu leeyeyy walah <laughs> intana hadii raacdo dhaqanka soomaaligana boqolkiiba bolu garanaya waxa imka dadku kala <laughs> lunsan waxay kala qabaan de waanu sheekeysan jirnay wa ka dhiamajiro ilaa maalintu fuulay waan wada joog inaanan qofhunguri dadkaula shaqeeya ahaynna isaga garanayaa l int tg wdhbmoaitu madawenula weli nin meel haysto oo dowlad haystana wax siima odhan markaa horta madaxweynaha markii uu meesha fuulay labo arin ayaa igu yimi horta waxaan noqday nin madaxweyne la saaxiib ah qof kasta oo w ka cabanayaana wuu ii imanayo wuxuu lahaa yodee madaxweynihii markaa inan baa la xidhay xamar ka timid oo nin aan abti u ahay dhalay ina waxay ahayd inaa ina qoranay waaye dabadeednaa qoranaayi yimi qorana anugu abti baanu ahay qoranaa yidhi wr madaxweynede waadigii la saaxiibkaahae dhisaye arintii igala soo hadal ay meelhanu mareba waan waayo wuxun bu hi odayaasha laba laba kulmi maayo dabadeedna waxaan ihi deomar adaan haddaan cidba ka dameynan karayn arintaas horta taasay ahayd wa markusaa adaxwynemesh markuu fuulayba haddaan ahay nin adduun iyo wax ka doonayo hunguri ku yaqaanana xitaa aba diido taasi saama u dhacday mar labaadkiina arintaa buugga ayaa iyadana tidabeedn maalintaasaan hadlay dabeen wa madaxweynihii aan islahaa wadankao dhan hamideeyo hadduu dee reerkii uu ka dhashay iyo kii dhalay dee arintii dhameynbi kari waayey warwer badan baan ka qabaaba horto hadalkaasaa dabeedna anigu hawada kaga baxay isaguna waxaan u malaynayaa koley in wax laga sheego madaxweynuu aad buu nacbiye baa laygu yihi wux dowba ha noqda haddaad madaxweyneha dhaliysho dadka mayllaawo baa laygu yiri madaxweynuu aaniguna maan sii daydaynba markaa kaleay markaadadashaauri markan kalenu tagay aan arintaa ninkaa kala hadlayeyna dee waaan islahaa ceebta nimankaa siaa idin wanaajiyey ha wanaajiy tina may dhicinmarkaa madaweynahta sidaa ayaan ku kala maqnay madaxweynaha gormaa iskuu ka dambeysay oo maadaamood dadkii dhisayn aad kamid ahay sidaan sheegay goor aad is aragtaan oo dee ad iswar fadhiisataan madaxweynuhu amaad taloo nsiiso amaad gomaskadabesayasarkaa madae markuu fuulayba ymarku markuu fuulayba baanu furay anigu dib u ma arag n ninku hadduu haddaan anigu arkay in inuu isyar barbarinayo dadka kumaba ragga u yimaadaba ma yihin y aniga dhaqan baanu iska leyno aniga aawuugey macaaridbu iska ahayo dawlad ingiriiskii

dabadeedna wuxu ihi anigi askar waanu sanine coqaashaa qosashay ayaa iga hiilisay dabadeedna wuxuu ihi askarow mushaharkaagu intii ugu yaraydee qof qaato dhaafiba maayo horta wgacaynkaas ooa aabahay laftiisuna dowladaha muu aada u dhex qaadi jirin anigaaba kaga dhadhowo dee dowladaha imaka u tagtaga oo anaaba kaga dhadhowaa markaa ninka madaxda anaa sadex qof baa u tagaa mid waxa weeye wa miwaa mid le sidaa wax kula qabtaa oo madaxdu maba nacdaba madaxda kimaali dama jecla laakiin madaxda d badankeedu ma necba ninka ihaa siden wax kuula qabtaa ee dee tuiraaun dabeedna indhaa u geliya dee ar buu ka tuuraya oo laba talin maayo ka labaadna waxa weeye halkiisaasu akhrisanaya wa ohanya wallaahi bilaahi waxaasu doonaya madaxweyne tbu ku laaciaya idna wu oranaya kadaa madaxwene saa sa maaha itst kdaalkaa mkadanta waa madaxweyne iyo madaxda sbadakoodu jecelii dan kala talinaya wandeka qabanayoaallkwaajeeiiwaajecel wi wadaya iy iyo kaa dee

waxaa la garan karaa inuu qofkaasi <muchas> qof qiyam leeyihi markuu kursiga fuulo waayo dee waxaad arkaysaa ninkii shalayto dee aada sida fiican kuula hadlayey oo maanta kursigii markuu tegey dee weji kala noqday dad badanoo intixaanahoo wada nacamuleynayo oo aan qof quri wax weydiineynna way u tegayaanoo wuxuu odhanayaa kan itaxaankii mxuu haaye waxaan kuula yimi markaa mahmahadaasi ma fiicnee adigu maiska daynaya mahmahadaan islaan soo wade laakiin madaxda waxaa la garan karaa un marka ninka madaxdiina midh baa muhiima qalinka qalinka ma artay qalinkiisa ayaa mucaaradna samayn kara maxaafadna samayn kara madaxweyneha markaa dhisaysa indee dabcan kolley salaadiid kale iyo dad kale aad jirto iyana dhisaysay berigaa mucaaradkii ciroo kale ma islahayd marna mucaarid <muchos> baad noqon doonta wallaahi niyow kaftanyar baan mar diyaariyey imakaabaan iska sheegaya anigu waxaan daaniye ninka garaadka la ydhaa madaxweyneh anigaa kula geed baanugu tagnay iyadoo aan dowladuba ogolayn xataa qofka u taga wasiiradii qaar dee lagu toumey waaba leriyey berigii haba sii wadwadimeyne dabadeedna ilaa markuu meesha fuulayeyna waanu la soconay dabadeedna maxamuud xaashi iyo anigii iyo dee mustafa iyo markuu madaxweynehii dee aanu dhisaynay ugu guulaystay mir baanu isnare waay dee rashiid jambiir iyo dee raggii kalee la socday iyo caddigude iyo xersi iyo waxaanu s lahayn dee jabadda soo xareeya waaye muxaafis ka soo dhiga dee hanaga meeshai qabsanoo dee markaanuuhagaajino walaahi aniga qof iga jeclaa madaxweynahaasoo mm. wax lagu farxa sameeyaana walahi nan aniga jirin qof iga jeclaa waayo ilaa imanka markaanu dadka marmayno ee dadku ka cabanaa waadhaa adigaa keenay iaa imaa w iga hariladololihii aanu ololey de adigaa keena sidhaba igu dhaha waxaan kaga jawaabaa markaa anigu aniga oo farxa oo wax wanaagsan uidgudidaa garxajiisna in yar markii ay jirtay doorashadu jirtay ayaanu <caniser Zum> kulanay waxaan kuuri <voi>. madaxweyne wanaagsan hadduu muuse noqdo ninka aynu abtiga unay ma madaxweyne garxasiunbaa doonaysaan kooba dhaha mise madaxweynea awanaajiya midaaiyaduu anaajiy ka warao de waan raandnt anig gahortimidoo de dee adigu si ay noqotayba dee madaxweynihii madaxweyne de dee wax lagu farxo keenay inta badan maaha inaa sii dhex qaadoon madaxweynaha aflagaade iyowa dhex qaadan ma jicli d oo qofka ataad ataa dhaliilso si dubaax hadaluwaa ubaam somaitrw in wa dubaaxa noqdo wax ubaaxa waa inu noqdo ou tmoti noqon iyo cay iyo aflagaade iyo magaranaysa waa inaan noqon markaa maxamuud e mananma slahayn dee anagiibaa horta jabhadii la areeyey noqonay oo mucaaridkiina soo xaremucaaridkiina xareyay aniguna beri horbaona sxaadiriyey dee maxamuudna ia iman kuu ku soo jiraay oo imaudee ayuu la heshiinayaa qoladaa markaa markaa mir baan is ihi oo madaxweynihiina maalin dhaweyto dee waanigii arkayey maxamuud xaashiyo oo ay leeyihin dee waa tuugo oo caayiye ninkii odayga aha ee maalin horaan sheegaye dee maxamed kahen waay aniguna waa anigano de anigana waa kan madaxweynihii lix iyo labaatankii juun halku dee waxyaaba badanoo kale ka hadlilaa waa kan anigii dee isoo dhigay eo waxaan weliba xaal ka bixiyey oon iminka taagnaynba dee ka dhigay madaxweynuhuna de kole xale waa ka hadlay dadkuna maror badan waa ka hadlaa madaxda dhaqankae somalilan waxaa la sheegaa in siyaasaddii dee ay siwen ugu dhex milmeen in ay siyaasaddii ku jiraan balaalintaa ka waran ma qabtaa in madaxda dhaqankii siyasadda aduu la kala saaro dhaqana ay dhaqankooda ku ekaadaan siyaasadduna ay siyaasaddeed ku ekaato adeer mhorta siyaasadda ayey ku jiraan wahorta waa arrin anugu aan la yaabanay madaxda dhaqanku haddaanay marka wax khaldamaan aanay soo dhex gelin meeshiyna imanka koonfur mirka qore inu kaga duwanay waa madaxdan dhaqankaee awoodda lee dadku dhagaysanayouaa su-aal yaroo quraankuu sheegay iminka waddankeenu waa kii xarajka galay xaraj waa kii galay waa tii ay burburi gaadhay haddaan dhaqankii habar jecle ee odayaashaha aanay kicin oonay madaxweynaha u tegin oonay odrhan waarniy oonu kalsooni siinin oonay ina kala furanin maantaba wax kalaa taagnaan la haddaba madaxda dhaqanka horta madaxda dhaqank wasiir ma noqonayso guurtii xitaa ma aha imaka gebiga guurtida dhowi statkanin hal qof baa ku jira wa sulaana ulaan oo aabihhi ka dhintay umiil sulaan imaaciil siyaasadanay sheegayaan ma waxa khariban sheegisteeda demise anugu siyaasad ay ku jiraan oo a de bartanka u fadhiyaan dw iyaaade waa lhaa nina markuu xisbigale xil anigu imaa anigan waxaan la shaqaynayaa waddani waxaan ula shaqaynayaa in bal dalku uu sii noolaado oo uu sii jiro haddaan cabdiraxmaan markuu meesha qabsado waxba ka fahmi waayo eedha dee kanaa kuxiga odrhan maayo iisna dhaldliishiisa waan sheegi m noocaa mise dae anigu suldaan ku jira oo gole dhexa ku jiraa dee noocaa mooyaane suldaan gole dhexa ku jiraa de anigu garan maayo oo siyaasiyah oo han loo waxdoonaya weliba dhowr iyo lixdankii salaadiintu baarlamaanka suldaan rashiid miyaanu baarlamaanka gelin salaadiintu kuwii doonaye tagay ingiriiska miyaanay ahayne soo qaaday labadii suldaan miyaanay kamid ahayn marka waxa weeye kama baxayaan inay wax xunno sheegaan wax wanaagsanno raacaan dadkeeniina waa kanoo weli qabyaaladii ayaa xoog badan qabyaaladdii baa ka xoog badan baashan la yadhaaho dee waxaan kale dae aynu qaadanay markaa anu bergaanm la socday madaxweynaha dee laba nin oo labaduba ay yihiin dee ay igo xigaan baa meesha joogay hadii dae waxanxigi ninkaa la eegayo wanaaggii aan ninkaa ku arkay madaxweynaha ayaan ilaa maalintuu qabsanaya kula socday anaan maalin keliya qoladan imika maxamuud xaashi markaa dowladda haystay mar baanu isjiernay madaxweynahanuu imi madaxweynuhu kelmad bu igu yiri waahi klmadii waataanilaa mara meesha qabsany kula socday muxuu u yii waanu ka cabno waan ninkan maxamuud naga qabo su-aal bigu yii abti wxuuii abti ma waxa aniga igu aragtaan me waa maxamuud daidin y iyo dowladdaasi aniga waxa igu aragtaan dhiba aacawda lakiin dowladdaasi waxa idin yeesho haytrena way kelmaddaasi waa kelmaddaanan ilaa maalintii meesha lah uu qabsanayey aanan dhinacna uga dhawaaqaran ballanqaadkana marka horaan sameeyey aniguna mar haddaan meel raaco meel labaad iyo dayday iyo m meli wy jief hadda de waxaad dhisaysaan cabdiraxmaan cero guddilii nigeer xajisi sidoo kale madax dhaqan oo kale waxa ugu weyne cabdiraxmaan cero ku dhissaan maanta muxuu yahay wallaahi niyow dee waxaanu cabdiraxmaan cero ku dhisana waxaa weeye mid weeyaane dee dee madaxweynihii waa kanoo n dee dadkii aad bay dee uga cabanayaan wakqtigii u joogay iyo daruufaa yimid iyo waxa dhacay iyo waddankii sidu yahay de mid labaad in la tijaabiyo ayaa muhiima mid labaad in la tijaabiyo madaxweynuhu xalayto wuxuu ku celcelinayey waa marka yagii iyo waxbe la leeyi wartbaasha qabyaaladidee weli nagamay dhammaan waa markayagii meesha wey si toosa dauguma jirto imanka dadkii cabdiraxmaan dee dadka iminka dhisaya garxasmaha cid walba wey leeye dadka la socdaa ilmaadaradii muuse ilmaadaradiibaa kow ka ah suldaankii guude subeera walbaa kujira waxaa ku jira bariga burco oo dhan baa ku jiraa oo guddoomiyaha xisbiga waa nin dee waa xirsi dad kala badan oo kala afkaarahoo kala reer ah ayaa iskugu yimid inay dhisaan madaxweynaha suldaankii suldaan xasanee gacanta gacanta u dhiibayey de baa maanta cabdiraxmaan gacanta u dhiibaya anigu dawana waanu arkaa dawana waanu arkaa nuuomalilahaa madaxweynuhu maalin horena waan sheegee madaxweynuhu warin arag dabeecaddaa uu leeyahay dabeecad dadka ururin karaysaa uma arko maanta waxaa cabanayeoo idaacadaha ka hadlayey suldaan naasir nin la yidhaahoo aada u taageersanaa oo gabooyo ah ayaan mar dhoweeto lai sheegayoo ka cabanayey inuu inuu ignaorgariyey xalay oo uu eriyey madaxweynaha erimiamadaxweynaha sultaan naasir baa la ydhaa weliba dadkan ku ogaayo aad u taageersanaa ayuu ahaa dee markaa dee madaxweynehu waa ninkaasoo nin dadkii ururinaya qofka adigoo markaad madax noqoto iminkaan u caaqil baanay reerka iyaga been yeah. kuu sheeg <resects> maayo qaar aanan oggolayn oo wax kharribaa ayaan duub u xidhaa inuun iraa raaskaa madax ka noqo waxaan ku ilaalinaya markaan madaxdaa ka dhigo wax badanuu kharibi laha ayuu iska daynayaa ninka madaxdii waa inuu noqdo qof dadka ururinaya haddaad qof walba warnabi maxamed ayaa ilaahay wuxuu ku amaanay haddii aanad ahayn low kunta faddan lakaliida alqalbi lam fadduu min xawliki waxa lagu amaanay haddaanad qalbi jilcsanayn u dadka werunay way kaa yaa cilaayeen waa nebi maxamed qaar munaafiqiina oan ogolayn oo diinta waxga kale u rogaya ayuu watay rki la yidhi maxaad u leemiydena wuxuu ihi la oran maayo dadkii da uu watay ayuu laayay asxaabtiisii w markaa waxaan ku leehay dee madaxweyni e waxaynuu m baahanay madaxweyne dabacsanoo dadkaiso ururiya oo in markaa aynu dee nasanno oo kuwa tegey laga daba tago oo wixii la qaban kara la qabto tegista dhulbahanta tegey dee adayga dee madaxweynu qeybbay ka hayd ninkii la odran jiray cali khaliif wallaahi intaan meel ka sheegeyn warn ninkaa warni u ninkaa qabta niman bay ugu odran jiray waxa madaxweynuhu uu dhagaysanayaa oo diidan nimankii halkan joogay baashe iyo rag lamid a waxaan ku oran jiray warniyosiiraanyo axaan war siiraanyo soo sana muhaynomu joogin etoobia isaaqa halkan joogaa imisa ninoo isaaqabaa dowladdiisii aadbare ka shaqaynayay soo may badnayn wasii wa albalahaa d siiraanyy la socdeen dadku arninkani waa siiraanyihii dhulbahantee eede meel cidlaaha dhigin heshiis baa lala galaye dee adigu wii ka hadlayey dee wax badan aragna w ka hadla ai kalif waryaan lakala tegin warhooyaara hadaad kii dhaqaaqa baa taraa god adna magaalada gal adna gal maxaa ku soo haraya dalkii sou dalka inla maslaxa maaha soo in la ururiyo maaha soo in laisu geeye maaha madaxnimadu dee saasa ku wanaagsanta marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu dee imanka toddobo sanona waddankii u haystay iskadadkiina imanka waa dee wax badanna way dhaceen anigu waxaa tala iga tay inuu horto doorashada si wanaagsan u qabto halayta xataa dee hadal durba buuqiyo wax keenay waan arkayy lakiin anugu arintaa waxba iminka dhexgeli maayo oo doorashadii ol indhahi waxbaa lagu gelaya indhahaasina roblem bay keenaan ba dadku badankiisu laaceen war madaxweyneha anigu mirun baan oran lahayoo war abti war aniga waana i apti qaar badan ba ga maxaad kelmaddaa ugu celcelisaa n kelmada wanaagsan sadaa qofka waxastiin adaad sheegto ceeb maaha ceeb maaha waxaan leeyahay dadkaasi wuxuu isku sii wadanayaa doorashadaasi wakhtigeed ku dhacda oo haddii aada heshana oo aad dadkaasi mar dambe ku doortana dee aanay hadal gelin dee haddii lagaa helana dee aad ayar ciddii kaa heshay daahir rayaalaba maalintii uu ka tegayay dadka kalabarh baa nacdalayay maantana dadko dhan way ammaanayaan o ada argto waxay ihahan waa madaxweyne sida fiican u dhiibay adigana berito wuxun baa la oran doonaa waa madaxweynihii intuu todobo sano hayey doorashada qabtay sida fiican uga tegey marka haddaad dee heshana dee waabad sii wadan ragga dadka qaylinay oanay madaxwen haduu helo de anigu taas khalad baano arkaa waxaas dadkaasa ku xiranyii haduu helo dadkamm ad edee qaar baa ha yihaa laakiin anugu mas-uuliyad maarka taaa in bal lageliyana maaha haduu helona waa in la aqbalo hadii laga helona waa inuu aqbalo sida saxi waa sidaa way dadkaasdelagu tartamaya inagaa waaa ku heshiine in dee la weydiiyo umadaas wax la weydiiyo halabada dhinacbana anugu mid baan kala dardaarmayaa mar hadaa maanta meesh soo fadiistay qolada mucaaradka waxaan kala dardaarmayaa inay iska daayaan madaxweynihii waa ciidankiibuu jabiyey iani farfarka waxaasi imaka dhace inay ka sheekeeyaan waxay qaban doonaan oo arintaasi aanay dadka inay kala fogeysan weyan waxu faa'iidaynen qoladaa madaxweynehaa ka socotana marbaan kula talinaya war dadkana aada leediin ummad dhandhana leediin waa cadowgii gudaha ee ka dhigaysaan inaanay dalka xaqu lahayn ee aa shalay to lahayden xamar bay la socdaan ee idinka mid ka ah ee haddaa istirahaan sidaa wax kaga ilaaliya aanay kaga ilaashamayn iska daaye haddii baashaasi fiican loo galo madaxweynuhuna uu waxa uu qabtay na ku hadlo waxa uu qaban doono na sheego macaaridkuna ay waxay qabanayaan ka waramaan waxba ma xumaanayaan berigaa hore doorashadaa hore dhacday aad baa lay sucaayey waxay lahayn qolada kale xamarngu wxaan la socday madaxweynuhu xamar buu ka socday qolada kalena waxay lahayd wuxuu wataa qolada kalena way laa d dagaalkii sokeye raggii galay labada midna khayr maiy sheegeyn labada qof ee tartamayaana dhaqanka soomaalidana niyo inaar wax badan baa niyo horta hadalku wuxuu ku wanaagsan yihay dubaaxda dubaaxdu waxa weeye inaad haddaad wax dhaliilayso si nadiifa u dhaliisho hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay in dee hadhaqanka islaamkana kumaba jirto qofka inaad ceebihiisa baadbaadho ceebihiisa qofkaad ceebaad lee qofku ceebuu leeya aad qariso labiyo toban ceeboodaad leedii baa ilahay <muchas> ku qariyaa wy bal dhaqankii <muchas> soomaaliyeed ee wanaagsanaana lafta gurxarrayaha atangi baa ku jirtay horeanu sheegay boqol maahmaahoodoo ka waramaya in si wanaagsanoo nadiifa wax la ysugu sheego ayaa jiraa anugu waxaan leeyahay labada dhinac baa waxaan leeyahay <muchas> cagta <muchas> <muchas> dhulkaa loo dhigo arinkeennuna wuxuu ku hagaagayaa inagoo si nadiifa u dhaqana oo madaxweynuhuna uu wixiisa sheegto qoladanna sheegato dabadeedna ninkii helaana u nasiibkii noqdo way jiif aad baan kugu mahad celinaynaa kaasi waxau ahaa caaqil cabdirasaaq askar oo ka mid a madaxda dhaqanka ee soomaalida eegaar ahaanna kuwa somalilan jief waxaan kaga mahad celinaa wakqtigaaga aad baan maadsanta